kulankan oo aha mid taageero lagu muujinayo musharax xildhibaan Abdullah Mahdi Hussein ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ah Muqdisho dhalinyaro wax garad siyaasiyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka soo qayb galay kulanka waxaana dhamaan dadkii kulankaasi ku sugnaa ay muujinayeen taageerada ay u hayaan musharax xildhibaan Abdullah Mahdi oo u tartamaya kursiga tirsigiisu uu yahay 146 Dr. Ibrahim Bursalid oo kamid ah aqoonyahanada Soomaaliyeed ee kulankaasi qaybta ka ahaa ayaa ka sheekeyay taariikhda musharax Abdullah Mahdi dadka Soomaalida si gaar ah ergadiisa codka uu kala jirana loo tilmaamo ninka uu yahay u sheegno wuxuu hadda ka hor noo sameeyay koox dhalinyaro Soomaaliyeed oo la xiray gurmad qeyr caadi ah ilaa uu ku sigtay 9 kadib markii nala sii deyn rabay in asaga dib loo xiro galabkii nala sii deyn lahayn asaga la xiro ay dana gorgortan hor leh in laga galay noqoto si kulligeen nala sii wada daay uu bilaabay inuu markii hore codka ka raadiyay Soomaali weyn kadibna ergadii iyo reerkii dib u raadiyo waxaan rabaa inaan qeyladeeda ku daro kursigaas 146 Cabdullaahi waxaan rabaa kursiga inaan Soomaali kala doono aan Soomaali u weydiino inay ku xurmeeyaan insha Allah dhinaca kale qaar ka mid ah bulshadii kala duwanaa ee kulanka ka soo qayb galay ayaa dhankooda muujiyay taageerada ay u hayaan musharaxa iyaga oo ku dhiirigeliyay in si wanaagsan uu ugu adeego dadkiisa haddii uu ku guuleysto kursiga tirsigiisu uu yahay 146 matalada baarlamaankan waxaan aaminsanahay haddii Cabdullaahi ku soo baxo dad fara badan in Cabdullaahi kaafin doono oo qabiilad kala duwan oo Soomaali dhan ka mid ka kooban kursiga murashaxiinta la waayay ninne kursiga u baahan ninne asaga kursiga u baahan oo habeen iyo maalin ayuu raadinayaa si kursigaas u helaa ninne kursiga soo raadinayo oo u baahan oo habeen iyo maalin raadinayo Cabdullaahi Mahdi kursiga u baahan ummada Soomaaliyeed ee halkaan isku gutimi waxaan aragnay shanta Soomaaliyeed ee u dhantahay qabiil kasta iyo maamul kasta dad matalaya jooga oo dhahaaya Cabdullaahi hana loo doorto taasi waxay macneeyneysaa inaynu Cabdullaahi uu yahay codka ummada Soomaaliyeed haday dhalinyaro tahay iyo haday qof kale tahay Cabdullaahi muddadii aan aqaanay qof walba imka uu ka sheekeyay waxa aan taabanayaa waxa weeye shay la yiraahdo dulqaad dulqaadka Cabdullaahi aan ku bartay ayaa wuxuu i baray aniga in aan mar kale dulqaadkayga dib u fiiriyo oo dulqaadkayga barto halkaasna wuxuu iga noqday macallin runtii waxaan leeyahay Cabdullaahi waan dooranay beesha agoon yar keen Cabdullaahi inaan maaragtay u muujino taageero iyo garab istaag intii istaagtay oo hadashay waxay isku wada raacday Cabdullaahi inuu yahay dad in bulshada ku dhex jiro nadwaa ku fiican dhalinyarta isku keeno xaqiiqdan waxaan u baahanahay waa qofkaas qofka kursiga noogu fadhiisanayo inuu noqdo qof bulshada ku dhex jiro dhalinyarada ka warqabo maxaa yeelay culayska ugu badan oo waddankeena ka jiro waa dhanka dhalinyarada xageedu ka heystaa gunaanadkii kulanka waxa hadalka qaatay musharax xildhibaan Cabdullaahi Mahdi waxa uuna sheegay in si hufan uu ugu adeegi doono dadkiisa haddii uu ku guuleysto kursigan uu doonayo isla markaasina si wanaagsan uu ugu shaqeyn doono bulshada uu ku matali doono kursigaasi marka ma kala maarmaan kursiga ninku maalintu dhaarto qaranka ayuu u dhaarnayaa waajibaad ayaa ka saaran qarankiisa reerkiisa iyo jufadiisa macna uma ahan aniga qeyraad aan maanta reerkiga hadii ay ilaahay ugu guuleeyo kursiga aan raadinayo inaan reer kale u leexinayo ama meel kale geynayo hadda waxa dhici karta inay noqoto mudulood iyo Soomaali kursiga ma jiraa goor buu ka jiraa ama markaan mudulood ka shaqeynay rag badan saaxiibannahay oo aad ugu dhadhow xilinayo nin waxa tahay Soomaaliyeed maxaad reer isugu koobaysa horta Soomaali xataa ninkii tiis lagu buugataada lagu daraa haddaan anigu tii reerkayga ka soo baxo tu kalena aan qaban karo waxaan is leeyahay horta waa loo baahan yahay kuwa aan wax qaban in bukuraasi ku fadhiya in badan Xasan Kaafi Xaji Maxamed Shabeelle TV Muqdisho Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkaana account-ka ku lahayn bankiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa
lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka Premier Wallet